hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta shixnad gargaar ah u dirtay deegaanka Noor Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle gargaarkan ayaa isugu jiray qaybaha kala duwan ee raashinka waxaana hay'adda ugu talagashay in muawinadan la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaasi kuwaas oo saameeyay ka soo gaartay colaadaha iyo daadadka El Niño gargaarkan ayaa waxaa sida saddex gaari oo nooc ah muulka qaadaa waxaana hay'adda Sodma mar walba ka go'an caawinta iyo gargaarida bulshada Soomaaliyeed goob walba oo dalka ka joogto agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda Sodma Saare Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan waxaan joognaa xarunta New York waxaan maanta direynaa saddex baabuur oo raashin ah oo ka kooban 900 oo qamadi ah iyo 900 oo timir ah raashinkaas oo ku sii jeeda deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe maamul goboleedka Hirshabeelle raashinkan waxa ugu tala galnay inay maaragtay ka faa'iideystaan dadka deegaanka Nuur Dugle maadaama bishii barakeysan ay rabadaan ay nagu soo feeladahay raashinkaas oo uu wakiil ka yahay Cornel aan ku wareejinayna Umar oo wakiil ka ah xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka soo jeeda deegaankaas ayaa maanta aan ugu tala galnay in ay magaalada Muqdisho aan ka bixino waxaan faraynaa in raashinkaas sidii loogu talagalay loo gaarsiiyo dadka deegaanka oo tabaaleysan oo u baahan maadaama bishii barakeysan ee Ramadaan ay nagu soo maalmo kooban ay nagu maartay ay ka hartay si ay uga faa'iideystaan qoysaska degan deegaanka Nuur Dugle Cornele waxaan kugu wareejinaynaa raashinkan iyo baabuurta in si nabadqaba oo badqaba ay u tagaan deegaankii mid ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka Nuur Dugle ayaa dhinkiisa u mahadceliyay hay'adda Sodma isagoona sheegay in dadkii mudnaa ay gaarsiin doonaan raashinkan hay'adda Sodma waxaan kala wareegnay 900 oo qamadiya 900 oo qamadiya iyo timira marka Sodma waa mahadsan tahay waxaan ugu wareejisay sahar aan ugu wareejisay anukoo xildhibaan Yuusuf ka wakiila deegaanka Nuur Dugle u wadne Umar Xuseen Arfaha Umar Dalabeeya marka waa mahadsan tahay hay'addu dadkan ugu wareejina waa mahadsan yihiin mahadaan aanu soo jeediha qeyraan anukuna waa si nabada oo nabadgelyaan ku geyn doonaa insha Allah ta'ala internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah